halkani waa hoteelka galoolay ee bariga magaalada gabeley. waxaa saaka halkani isugu yimiday warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka gabeley, waxaanay sheegeen in ay qaadaceen shirkii lagu qabtay magaalada Hargeysa ee ururka Soolja ee lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka gabeley ayaa iyaga oo mida waxay saaka cod dheer ku sheegeen inay ka baxeen ururkii Soolja, taageersan yihiinna haldoorka warbaahinta Soomaaliland ee magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay ururka cusub ee ay yeelanayaan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha dalka. waxaa la yidhi rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaac. maanta waxaa halkan isugu yimiday warbaahintii madaxa bannaaneyd ee ka howlgelaysay gobolka gabeley. waxay halkan u yimaadeenna inay halkan ka caddeeyaan inaanay ka mid ahayn qodobadii iyo xubnihii ka soo baxay. waxaan u sheegnaa Soolja adeer waxa weeye xubnihii ugu cuslaa ee warbaahinta madaxa bannaan maanta waa kuwa halkaa jooga. Soolchana maanta in la badbaadiyaa waxa weeyaan waa daruuri. ka warreyn maanta bartan isugu nimidnay waxa weeye inaanu qaadacno wax kastoo ka soo baxay shirkii qacankurimiska ahaa ee dadkii doornaa ee Soolja, kaasi annaga shir uma aragno. wax kastoo ka soo baxayna waanu qaadacnay annaga cid kastoo halkaa lagu doortana haddaanu nahay warbaahinta gabeley nama matalaan. waxaanan isku raacnay inaanu ku biirno haldoorka warbaahinta Soomaaliland ee Hargeysa kuwaasoo samaystay garabka toosinta iyo badbaadinta. bahweyntii warbaahinta gobolka cagaaran ee gabeley ayaa maanta halkan ku sugan. doorashada gacanku rimiska ah ee ka dhacday shirweynihii 7-aad ururka saxaafiyiinta Soomaaliland ee Soolja oo u gacan galay shakhsiyaad gaar ah, isla markaasina la meerjira habaabiyey hadafkii iyo himiladii loo aasaasay ururkaasi. ninku yidhi sinaan mayno adna diid sarayntiisa. haddaan nahay saxaafiyiinta gobolka gabeley, waxaanu ka soo horjeednaa in ururka saxaafiyiinta Soomaaliland ee Soolja ay meeqaamkii gobolka gabeley u lahaa ay waxba ka soo qaadi waayeen. waxay isku dayeen inayna kala jebiyaan oo shaqsi ay weyeedhaan warbaahintii oo joogta. marka waxaan garowsanay maadaama aanu ka weynay wixii aanu xaqa ugu lahayn inaanu si toosa ugu biirnay ururka saxaafiyiinta Soomaaliland. anugu waxaan aaminsanahay maalinta dhowid cidda waxa dooranaysa inay ahayd xukuumadda, cidda mooshin ka soo dhigta ahayd xukuumadda, cidda wax bedelaysana ay ahayd xukuumadda, cidda wax keensanaysana ahayd xukuumadda, si loo caqabadeeyo ama loo xakameeyo ama loo cabriyo saxaafadda madaxa bannaan ee wararka xaqiiqada ah ka soo tabisa Soomaaliland kala duwan. waxaan leeyahay hay'adaha madaxa bannaan ee la shaqeeya ururka Soolja, ururkii Soolja ee la shaqeyn jirteen waxa uu gacanta u galay wasaaraddii warfaafinta Soomaaliland, waxaana uu noqday waax ka mid a wasaaradda warfaafinta. ururkii ay ku midaysnaayeen bahweynta saxaafiyiinta Soomaaliland oo dhani waxa uu noqday urur ay cid gaari ku danaysata ayuu noqday. waxaan idinku baaqayaa ilaa iyo inta urur saxa laga soo dhisayo inaad wada shaqayntii iyo mashaariicdii aad Soolja siin jirteen aad ka joojisaan baan idinku baaqayaa. guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Soomaalilandna waxaan leeyahay, shaqaalaha Soomaaliland ee adigu aad maamusho, waddankan sharci buu leeyahay oo sharci baa inoo yaalla oo lagu kala socdaa. shaqaalihii adigu aad maamulaysay ee mushaarka dowladda ka qaadanayay ayaa waxay noqdeen kuwo iyagu hormuud u noqda ururo madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan. labeentii ama warbaahintii ka howlgalaysa gobolka gabeley, shirka halkan la isugu yimiday ujeeddadiisu waxa weeyaan inaanu qadacno ama aanu ka soo horjeedno shirkii gacanku rimiska ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa lagu doortay maxaydee rag la sheegay inay matalayaan ururka saxaafiyiinta Soomaaliland ee Soolja. waxaanu si cad uga soo horjeednaa kulankii ama munaasabadii calaamasaarka ahayd ee lagu sheegay shirweynaha. waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba xaggan ka caddaynaynaa inaanu ku biirnay, ka tirsannahay, garab taagannahay ururka ay ku dhawaaqeen labeenta warbaahinta caasimadda Hargeysa. waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed, wadii warka warbaahinta SBC gobolka Gabeley.